الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وانا بدا اوديا لمانتين به كسر ودا ميد كميدا برنامجيه ديغان كي تلفيشن قرنك الصومالي لان وامنت انا وكلان دي سو كنت منو حياتي ادوكي انا لشوك وحرم بن حجويني حجويني من عذاب حياتي ادوكي انا لشوك وحرم بن حجويني حجويني من عذاب طبعاً كان داوودي البرامج كديجان كواحد كوسو قادم دون هجيت كمرنجها وهجيت أدوفة يضبطن صدى الشيء كده كعقون طوله إيه سبحانه وتعالى وحنا نقول الله خيرات ربنا وأنا كي أقول عن كيسة نقول شيء جي هدية إذا نسكت إذا ترين تني معين كيجة مكوا بكرتان برنان إنتهاك قبام قيب كم إذا معين كاسي وحكم إذا كلا دون شهنا ولها هدي يدريهين يهدي يحيوان بيهم متكسو كم إذا هنا فايدون يوادمها وليه فإذن كاسيها النقضان قارا إنو هاد دوغنهي إيا قارا إنو اكتماد أما مستقبل كوغان دون لهم وانا السبب طايب مهيم كوتهاي إنا إنو إلا شنو كلادونا شاهد سنو له إيا إنو حكدي في دون لهم هاد دوات دوبات كان برامج كديغان كتلفيش كغران كسومالي لان وحن ديرا دا قصار دوننا جيت كان مورنجها وبرياهن دنبي وحتر كيسي اللوغو هذا الحيو دون كويدل جيت كان سرحان وحوكا سوچي دا وقويقة دالك هندية وحنا سومالي لان سر رسمية هبقن عسي هانا اللوغو بيهدا سمد كلابا كنتوبان وحانا دادكا قون تاولي هاي شاقين انو اللي هي فايدوين عاف ما دو ترابدان حد باسي انو حقوقا انو جيت كان يوحتر كيسا وحنا بوخنا بير كتالة ديگانكا او برخال دي بريقة مغالا دي هر كيسا بير تاسي او لغا بيرين كبالان صدح كون او جيت كان مرنقاها وحنا جيت كان إيه وحوية هيبان وحكوي دي أحمد إبراهيم عوالة وخبير ديغان إسا مركان السفر كان نقوله لنهي إن بدانا للسعودية جيت كان يوحتر كيسا جيت كان أينو مانتا أما بيرتن كبحي إنو دحشوغنا أما قداشي كان مغضا وحلا يدهذا مورينغا أوليفيرا بركا جيت كاني وجيت أصلحان كسوتشي دا دلك إنديا سيبو وغويغا أما buraha himalayaska guntooda siiba dalka nepal la yiraahdo gidku waa geedka weey waan gartay waxa ka waranta somaliland markan ku hadlayno xilligi ugu horeeyay ee somaliland lagu beeray ama geedkan soo gaaray en geedkan kullay mudooyin hore en waa dalkeena ugu yimi laakiin se marka kaliya la oran karo si xoogan ama si ganacsiya loo beero wuxuu bilaabmay sanadkii 2010 kii waxana ay ka bilaabantay beertan inuu dhex joogno beertano oo ay aasaastay wasiirka hadda deegaanka iyo horumarinta reer guraaga shukri madam shukri haaji ismaaciil bandare oo candlelight gudoomiye ka ahayd muddo ilaa 20 sanoodna aanu hay'adda ka soo wada shaqeynaynay isla markaasna aan wada aasaasnay shirkadda la yiraahdo Asli Mills marka 2010 kii ayay geedkan markii ugu horeysay ay keentay en waan qofkii ugu horeeyay Somaliland keena kuna beera si ganacsi ah ugu yaraan ilaa 3000 geed ayaa ku beeran oo geedkana ayaa ku beeran bal waxaad ka warantaa cimilada iyo ciidda geedkan ku baxo en horta guud ahaan geedku dhulka kulaylaha ayuu aad uga baxaa ee waliba meel kasta ciido aan xitaa ma garanaysaa nafaqo badan lahayn oo waad aragtaan oo dhulkan imi ka hadda aynu joogno waxa weeye waa dhul rawaxa oo dhagax soo wada jeedo haddana siduu uga baxay waad arkaysaan marka ciidaha ama ma garanaysaa aad iyo aad u tayo dhacay iyo mid kasta waa ka bixi kara marka waxa weeye waa geed aan cimilooyinkaas adag ka bixi kara ayuu yahay wankaas wuxuu u baahnaan kara hadii jiraale in biyo hadii la doonayo in wax soo saarkiisu u bato inuu ma garanaysaa biyo la daba joogo macnihi waxa weeye qarfaha uu ku bixi karaa laakiinse kolba intaad waraabiso ayaad wax kaga heli kartaa teeda kale waxa weeye geedku wuxuu dherer ahaan bixi karaa ilaa 4 mitir ilaa 6 mitir inta u dhaxaysa ayuu bixi karaa hase yeeshee waxa weeye hadii jiraale si loo manaafacaadsado waxa weeye dadka hadii jiraale ka shaqeeya waynu aragnaa dhirtan waa gaagaabantay qiyaastii waxa weeye waa ilaa 2 mitir iyo wax yar ama ilaa ugu badnaan 3 mitir inahaasa lagu hayaa si magaranaysa looga faa'iideysan karo oo caleenta loo goyn karo oo midhaha loo goyn karo oo loo manaafacaadsan karo intaasa inta badan lagu hayaa laakiin magaca muringa man kan eegina waa magaca deyn ku cusubka Soomaaliland laga hadlayo dadka intooda badan wax laga yaabo inay isweydiyaan muringa tolom waa maxay muringa waxa weeye kulli
أفكا أفهندي قوية ومركا وحا لغو سفايا إنو يهي جيدكي أمرنا أما جيدكي معجزة ها ساسو كلي أيا ماركت لغو مين مركا مركا لسي مقرن إيسا لوسي أبترين آيو وايا أدونك وحا ترى إلا أفري طبن جيد ومورينجها يسكو بهي هين وانت با مورينجا لا وداي لهدا مركا حدنا ولا سي لو سي كلا ابتريا وكان هو مورينجا اوليفيرا مركا امك دلكينو كلا امك جيدكا ما ودا لا يدهدو كلا وحي حساب سنتahay بهدا مورينجا حساب سنتahay مركا مورينجا اوليفيرا با لا يدهدا ماغا اوليفيرا نا اسغو وا ماغا غريغا او اصل اهان اما غرانيسا دولكا ديرتا ان سليدها لغا توجيو ايا ايا سي دعارتو كلا اوليفيرا با لا يدهدا مركاس جيدكو وا جيدكا وي وان قرتي مدينك يقول دين بيو حسادة لو هذا الهي إن فايدة جيت كان كوتشرته بل هذه فايدة يك جيت كان اللي هي عدد كيس كدل تهتم حضر الله جيت كان الدون كهرت أدب وقف ذا يسان شيء إن وحنا الله يقعنا جيت كي معجزة عيا الله يقعنا مثلا هندي ذا كله وحي لي إن دور دقمات أيو فيردي كلي ده حضو يجو وحي آمن سين إلا صدح بقول أو حنون إن لقو الدوية أي آمن سين هنددو ومركا وحوي دوين كاس أي فيردي قليل هذا ده ترى عدة كبدن أي دحقليان موقتها مركا إن هدي إنه سكوبن وسكوبنو علم بارسية ده لقي سمائي يو مقرن أي سامارك تتشابوين كلقو سمائي يضدكي استعمالي وح أي سقو صو أورورته حوجه عندو مركو هرا وحلي فائدة نفقة وليه وحلي فائدة عافمات بولي تصدحاتنا وحلي فائدة حق قرحنته أما تشيرك قرحنته انت بولي مركا حدين نقصو انو كقبلو انو فائدة دا حق النفقة دوكالي وحا لآمسي هاي انو آدي آد مقارنة يسامارك تاي فيتامينيس آدي آد iyo waxyaabaha kale kaaba ee amino acidska la yiraahdo iyo waxyaabaha caafimaadka u wanaagsan inuu kaga badan yahay waxyaabo far badan sida midtalan birto kale iron waxa la yiraahdo ee dhiig la'aanta sababto kale waxa weey aad iyo aad bay ugu badan tahay waa sababta ay ugu reeban tahay magtan dumarka uu reeydo oo kale ah inay qaataan sidaasi lamida maganaysto dumarku markay umulaan hadii caana yar yihiin naasku caana yar yahay oo la siiyo caana badan ayuu keenaya een sidaasi leeg waxa xitaa dawladaha imka dunida saddexaad oo ka daalay maganaysto waxaan la yiraahdo supplementary medicine oo macni dawooyin kaaba oo macnihi magaranaysa lagu kaabo magaranaysa caafimaadkii dadku oo fiitamiin oo midtana dumarkii MCHD bay tagayaan caruurtii waxa imika bilaabeen inay ay dhaqan geliyaan ama faafiyaan in reer waliba gurigiisa daaradiisa uu ku beerto geed ama laba oo marka caleentaas waxa way suugadii baa lagu sameysanaya oo waxa way sideeda ayaa sharaab laga sameysanaya waxyaabo kale gadisan marka xaqii nafaqada aad iyo aad buu wanaagsan yahay oo midtalan marka macluusha xilliga macluusho kale iyo xilli kastaba nafaqada aad buu wanaagsan yahay waxa uu wanaagsan yahay aad iyo aad loogu amaanaa oo حقيقة بريهن دم حتى دخاتيرتو آدي آد أي اعتمادانو أي دتك وو قران دتك دي كركلة ومركز سنكرتا أي هوسو دما مركا مع وحنو شيء دا دي كركا أي هوسو دما سلم يدنا سنكرتا ديك أما وحنو هذا معان كوكلة يستجنا آدي آد بلو آدك سدا آد بوجو ناكسين يهاي وحو ناكسين يهاي محنكو يراهذا وحن لا يراهذا arthritis ka ama waxa weeye marka ay dadku ay daada harugu si maraan oo magaranaysa seedho kale ay sida xanuunka ay yeeshaan aad iyo aad buu wanaagsan yahay wax ugu wanaagsan yahay magaranaysa midtalan gastric oo kale waxyaabo aad iyo aad u farabadan oo aanaynu halkan ku soo koobi kareen faa'iidooyin farabadan oo noocaas u leeyahay xagga qurxinta waxa weeye waxa lagu daraa cosmetics ka lagu daraa waxyaabaha wajiga la marsada lagu daraa markaas dhinacyada qudheeda waxa arinta ugu muhiimsan waxa weeye waxa ku jirta maadooyin la yiraahdo antioxidants oo macnihiisu waxa weeye cuntada inaynu cunayno iyo dawooyinkan iyo waxay ku reebeen dhiigeen iyo jirkeena sunbay ku reebayaan marka sunahaasna uu ka saaraa oo waxa weeye waa dhirta sunaha ka saara uu kamid yahay marka waa qasaar kabalgaalka loo isticmaalayo kale macleyntiisa dadku cunayaan ma isagoo la radqeyba jira marka sidee loo isticmaalayo marka kala doonayo dadku inay isticmaalaan geedkan horta waxa weeye marka laga bilaabo jiriftiisa mirihiisa maxaan ku yiraahdaa mirihiisa ubaxiisa caleentiisa waxaan la isticmaalayn ma jirto
هدي أي دتك حتى لقيت تجو حيوان أما مثلاً ما كان ساحوله نفقة عادية مركا هل كانوا كلوا حين كهينا سيد كي بين كهينا وامريه وي مركا مرها ودهاريهين وحوي أدون كي مكوا حلا سمايا موقت هل كي الحبط كيني أنا كقاعدنا الحيد أما مل لو مرو كيني أنا كقاعدنا الحيد قلفت أسات كري ديسا تبينا الله قيس أتكلم عنيسا لو مد أما صدق مد هيا تتكلم عنيسا مركا وحوي كانوا أوبحي سيوي وحبيها تقول درسنا إسا مشاها تقول درسنا إسا إسلا سير كان إنه أركي إنه سليدا لقى توتشيا سليدا ها لقى توتشيا سيدا سليك بأدقو ونعكسين يهين إن فائدو إنك علين طولهان لحيد هو أه ما عرقت وحيابها كل قد سنة مثلا دي كركي معانكي وحي لحدي رودن لكن سياب سيدا أقوب بدن الله استعماله أما الله أديك سيدا وحوي إن جيت كعلين تيسا لقره أما الله ما أنا لتشبين إياه dabeedna meel haro aynu arki doono marka hore waxa weeye waxa waayo waxani waa deewaal la cunaya calooshaaday marayaan marka waa in aad iyo aad looga digtoonaado caafimaadkooda waxyaabaha kale aanu ka digtoonaano waxa kamida in aan ma garanaysa la buufin wayno ogno beerha waa la buufiyaa sunti cayayaanka ayaa lagu buufiyaa maadaama waxan deeq la qaadanayo taasna waa laga daayaa marka hadda waxa la sameynayaa waxa weeye la taa bedelkeeda marka sunta cayayaanka iyo waxyaabaha soo laga daayo in maxa bedelkeeda isticmaashaa bedelkeeda hadii loo baahdo oo cayayaan ku dhasho waxa la isticmaalaa dhiroon dabiici ah oo la qorshay sida salaamacdi oo kale waxaan ku yiraahdaa waa wareeg iyo kale dhir noocaas oo kale oo ma garanaysa gelaya oo aan waxba yeelaynin dadkiina waxba yeelaynin ayaa kamida hadhowto marka la qaado waxa weeye guri halkeera la geeynayaa waa la meydhayaa biyo milix la lagu meydhayaa si ma garanaysaa hadii wax jeer mise waxa looga laayo dabeedna waa la engejinayaa marka la engejinayo xitaa waxa laga ilaalinayaa in caleemuhu istul fuulaan waayo hadii istul fuulaan waxa ku dhalanaya fungus baa ku dhalanaya marka caleemuhu baa gaarkeeda loo dhigo weynu arki doonaa marka waxa weeye adeegsiga ha maalintiiba laba jeer baa la rogayaa marka dadaal badan oo la muujinayo caleenta markaas hadhowto marka la engejiyo waxa la geynayaa Hargeysa Asli Mills ayaa la geynayaa dabeedna waa la ridqayaa dabeedna waxa lagu baakin gareynayaa packages-ka noocaas oo kale ayaa lagu baakin gareynayaa oo marka waxa weeye waa isagii buda ah waa Moringa Oliveira oo boqolkiiba boqola markaas iyo sidii loo isticmaalayay marka badi qaabka loo isticmaalo waxa weeye malqacad aad u yar ma hata shaaha waliba ka sii yar ayaa subaxiina mar shaaha lagu darsanayaa ama biyo ama boorash habeenkiina mar lagu darsanayaa xitaa waxa weeye caruurta yaryar boorashka lagu darayaa caanaha lagu darayaa marka siyaabahaas loo isticmaalo waan gartay waxaad ka warantaa muddada uu ku bixi karo geedkani waa intiin leh geedkani horta waxa weeye wuxuu ku daabi keli karaa ilaa 8 bilood uu ku daabi keli karaa ilaa 8 bilood waa lagu goosan karaa laakiinse waxa weeye ilaa sanad hadduu gaaro waxa weeye geedkaas waa geed si fiican u taabagalay marka haddii jeeraana lagu ilaalinayo heerka lagu ilaalinayo la goosan karo samarta la isku xaddi gabiyaha ka waran ugu baahan yahay maalintii oo kale kolley waxa weeye wiigii saddexdii cishaba marba ayaa la waraabiyaa markaas taas waxay muujinaysaa inuu u baahan yahay of course haddii xitaa hadii aan la waraabin de waxa weeye wuxuu soo saari karaa laakiinse kolba waa inta biyo aad u haysid in axmed baha calaamadaha aan soo aragnay faa'iidooyinka geedkan leeyahay bal waxaad ka warantaa inay jiraan wax dhibaatooyin ah ama side effect ah oo geedkan leeyahay horta wax kasto sidii loogu talagalay aan loo adeegsanay dhibaato waa keeni kartaa laakiinse waxa sida ay muujinayaan daraasadaha iyo cilmi baarisada lagu sameeyay geedkani aad iyo aad buu u yaryahay waxa la yiraahdo side effect ama in dhibaatooyin ka yimaadaan isticmaalkiisa waxa keliya la isku ilaalinayaa waxa weeye in loo qaato sida loogu talagalay way dhacdaa marmarka qaarkood inay dadku intii loogu talagalay wax ka badan ay qaataan sida for example waxa dhacdo kale ma garanaysaa dad yiraahda wax badan baanu qaadanay dabadna shuban ayaa nagu dhacay marka shubankaasi wax kale maaha horta waxa weeye quantity-ga badan ee la qaatay waa mid weeye talabaadna waxa weeye
waxa bahalkani saan soo sheegay waxa weeye waxan toxins ka ama sumaha ayu dhiga ka saara marka waxa weeye ama jirka ka saara marka inta ay shubankaasi socdo inta toxic gas ama sumahaas ku jiraan shubankaasi wuu jiri karaa laakiin markuu ka dhameeyo calosh way istaageysa waxa uu muhiima in aan ma garanaysaa xadkii la doonayay dad sheega ma garanaysaa in madax wareer ay dareemaan markay aad isugu badiyaan marka soo gufi aan waxa weeye in malqacadaayar ama de quantity kolba ma garanaysaa sida loogu sheegay in dadku u qaataan weeye laakiin sidii dibaato qofka ma garanaysaa khatar caafimaadkiisa gelin karta marna ma laha waan garanay maxay ku kala duwan yihiin hadii aad caleentii soo kale isticmaasho ama jiridii soo kale ama midhihii soo kale een waa ku kala duwan yihiin mesela midho kale waa kuwa ugu nafaqada badan leh marka mesela imika midhaha soo kale dalka mareykanka oo kale lacag aad u fara badan baa la siiyaa moogtay oo waxa u dhigmaan labada mid tablet oo kale u dhigmaan ama laba tablet u dhigmaan marka because waxa weeye geedkii oo magaranaysa ku jira xaalad de ma dhiman laakiin waa nolol buu hayaa geedkii oo dhan buu magaranaysa DNA di iyo wixii soo dhan buu hayaa moogtay marka waxa weeye waa ka faa'iido badan yahay marka la barbar dhigo laakiin se haddana caadiyan inta badan dadku waxay adeegsadaan caleenta haddaynu eegno marka ubaxo kale ubaxa ku dhiso aad buu nafaqo badan yahay laakiin se hadii jiraale caleentun baa mu'tamida oo dadku ay qaataan haddii daawadayaal axmed ibraahim cawaale uu si faahfaahsan u sharaxay geedkan iyo waxa uu yahay salaanab ka soo jeeday iyo faa'iidooyinkiisaba markana waxaanu tagi doonaa goobta lagu qalajiyo ka hor inta aan la ridqin ama aan geedkan la iibgeyn tiyo qawshuna runti dismaha nolo shay kaba daawadayaal waxaan soo gaarnay goobta lagu qalajiyo isla markaasna lagu meelo geedka muringaha in Aidid Xasan Migaad ayaa kamid ah dadka halka ka shaqeeyo oo doonaya bal inuu faahfaahin naga siiyo in sida geedka loo qalajiyo isla markaasna loo meelo waxa weeye meeshan waa halkii lagu meelay marka beerta laga soo qaado halka barnaamba lagu raseeyo iyo halka kale labada marka lagu raseeyo horteed la meeday ayaa dabadna kuwan oo biyeysan mid in milaxa loogu shuba markaasa inta milaxa marka la soo geliyo ayaa ka kalena laga milixdiisa uga yaraataan dhadhanka aan ugu fara badan ayaa haddana lasii geliyaa ka kale dabeed waa la qaadaa sariirahan gudaha aan ku arki doono ayaa lagu waraa marka banaanka marka la dhigo muddeynta lagu oolaya ma oolayo intaa ayse soo gaadhayo beerta laga gudaheeda laga soo qaadayo gaadhiga guudka furan la ayaanu badi ku soo qaadaa dabadna aanu halkani soo taagnaa halkaasaanu gudnaa haddana uu ku noqdaa uu soo qaada kolba intii maartay ayaa la soo qaada halkan baa lagu subayaa midna milixda loogu subayaa midna biyacado saafiya kan milixdiiyo biyihii lahaa waa la gelinayaa kaa kalena waa la gelinayaa marka dambe se maxaa makaa laga meydhaya hadii dadka hadusha laga meydhaya siigada iyo waxa hadiyo jeer maaragtay hawada ku dhaca maaragtay geedkii ayaa laga meydhaya ama cayayaan yaryar iyo waxa hadii ay la socon lahaayeen si ay uga gahaa waa garta marka milixda la mariyo labada biyooda kala duwan ee kala dambeeya waxaa lagu meydho marxaladii buu ku xigtay markaasi uu gudbiyay ku xigtaa halkaa markuu sii socdaa kadinka intaan lagala gelin ayaa la ruxayaa biyihii laga ruxaya markaasaa dabadna la gelinayaa inama u tababaran ayaa jooga marka dabadna sariiraha qaar kalaa ka qabanaya sariiraha dabadna lagu waraya daawadayaal marxaladda saddexaad ee qalajinta geedku ay marto ayaa doonayna markana inu dul istaagno halkan waa goobta lagu qalajiyo geedka muringaha waxa ay leedahay 9 daaqadood iyo albaab waxaa halkan yaalla oo kale marwaxado loogu talagalay xiliyada aanay dabaysha badan jirin in ay qalajiyaan geedka Aidid baa markale weydiinayaa bal goobtani waxay tahay goobtan waxa weeye goobtii markii lasoo maydhay kadinka lagala soo galay
goobti la dhigayay marka baasha inta gaagaaban marta ay gaagaabantay dheerarkeedu sariiraha ugu tala galay ta kalena sariiraha dhaadheer ku gudban gidaarada hoostooda ayaa loogu tala galay sida wadad marka halka la soo dhigo ayaa dabadeedna la halka lagu daaya maalintii waxa la rugaya laba goor 2 times ayaa la rugaya kolba sida loo rugaya si ay dabayshu maaragtay ay ugu dhacdo ay dhinaca kale u engejiso marka ugu badnaan haddii dabayshu yar tahayna 7 cashu oo leeyah haddii ay aad u fara badan tahayna 3 maalmo ayuu leeyahay markaa markii 3 maalmood uu ahayd sabtidiiba la jaray waa kan imika ilaa saadanba waa la burburinayay sariir kasta waxaad u saaran arkayna cawbaad u saaran cawdaniida maxaa looga jeedaa cawdu waxaa looga jeedaa si aanay xashiishka dhacaya aan dhacleynta dhacaysa aanay dhulka ugu dhicin aanay dhulka ugu dhicin marka ta dhulka ku dhacdo waa dhaafayna taasu maanu dabeedna urursanayna in waxaa jirta oo kale in daaqadu ay ku badan yihiin oo kale halkan inu joogno sandaqada ee qaabka multilocal loo dhisay balayada ka horaysa maxay ka caawinayaan daaqadaha farad waxay ka caawinayaan dabaysha hadba dhinaca ka imanaysa taasu xagaaga ka imanaysa tanu jiilaashin bay tahay tanu albaabada dabaylaha imanaya si ay guriga gudihiisa ugu furaato oo baashanu dabaylu heshaa ku filan oo engejisa markii ay dabaylahaasu yaraadaan afar mar waxadood baa yaala jiin weyn baa halkan kadinka la soo dhigaya berberkiisa dabadna kuwaasa jiinkaasa mar waxadaa ruga mar kuwaasa dabadna qallajiya waa gartay marxaladda migu ka gudbo in muxuu ka sii gudbaya wuxuu ka sii gudbayaa in marka lagu shubo baco bacihii lagu qaaday dabadna lagu geeyo halkii warshadii oo gawaadhi xidhan oo aan siiga iyo waxaa la marayn lagu la saaro ayaa sidaasaa lagu geynayaa asli meeshii lagu risqaayey waa tahay axmed ibraahim cawaalada doonayaa markan in la weydiiyo imika geedka garwaag oo kale aynu naqaanayo dhirta kale kaag baxdo kale saameyn buu ku yeeshaayo waxaa la yidhaahdaa dhir badan kama ag tamariso bal geedkan muringaha ka horeysa waa in kami yahay geedkan muringaha horta xaqiiqatan dee waxa weeye waa markii ugu horreysay inuu beernay isagoo duurka ka baxay maynu arag marka dee wuxuu yeeli doono ma garan karno kol haddaan lagu tijaabin laakiinse halkan uu ku beeranyay wa dhirtii kaleo dhan baa laga ilaaliyaa si uu isagu geedku dee nafaqo u yeesho marka laakiinse kolley ma aha kolley mana umala dhowo sida garanwaaga garanwaagu siduu u faafa waa si dee aan caqliga ka baxsan weeye markaas garanwaagu isagaaba soo doonta oo xerada ugu yimaado oo laga ilaaliyaa meesha ya marka wax dhibaato ah ma laha oo tartan lama geli karo dhirta kale marka la eego sida garanwaaga waan garta markaan eegno in geedka wax laga yaabo dee waxyaabo fara badan inay ka hari karayaan oo xilliyada qaar dee aanay wada macquul ahayn in dhirtii lasoo gooyo dhammaytis qaado ay noqoto wax looda isticmaalo ba haraaga oo kale maxaa loo isticmaali karaysa waa si wanaagsan ee horta halkan sida uu sheegay marka ay dhammaato waxa weeye productkii ugu dambeeyey kaas buu noqonaya oo macnihii asli mills ayaa lagu ridqaa lagana helaya haraaga qashinkee ka soo hara matalan laantii baa lasoo jabiyey qorihii wixii o dhan baa soo haraya waa ku halkan banaanka inoogu tuulan aynu arki doono marka kaa qudhiiso faa'iidadiisa waxa weeye waa calaf xoolaad buu noqonaya oo markaa waxa weeye weliba calaf aada iyo aada xooluhu jecel yihiin oo ay kala boobayaan ayaa markaa taa qudheedu faa'iida ayay leedahay halkan daawada aynu joognaana waa haraaga geedka markii la gejiyey kadib wixii haraaya soo haray baa bartan la dhigay si looga faa'iidaysto xooluhu ka faa'iidaystaan axmed waa haraagii oo waynu aragnaa markii hore caleen bay wada wateen markii la engejiyey bas waxa waa laga tumayaa un saasun baa looga tumayaa caleenta waa ka daadanaysaa caleentii waa la urursaday kiishash baa lagu garay dabadna sidaasaa dabadna lagu warshadeeyey marka haraagii laamihii soo haray waxa weeye calaf xoolaad bay noqonayaan oo waa halkaa ay tuulan yihiin markaas xoolo jooga meesha geel iyo riyo ha ahaadaan ayaa la siinayaa markaas waxa weeye maaragtay maadaama uu aada iyo aada u nafaqo badan yahay daaqitaanka ay daaqayaan qayb ka mida ayaa moogtay loo raacinayaa marka aada iyo aada buu caanaha xoolahana u badiya aada iyo aada waan gartay laakiin geedka waxa looga baahan yahay keliya ma caleentuunbaa marka marxaladan ugu dambeysa ee qallajinta oo maro ha horta ilaa iminka
أديك سجينو أديك سنو علين تؤم لكن سه وحوي وحياه كلا مثل حتى دي دير كان قديسه فإذاين بولي هاي فرب بطن لكن سهير كأولي فرصة ما هان ما ينقارن إنه كفى إيدي سنو إما كسيوح بينو كفى إيدي سنة إن علين تؤم وحي صهرنا إن حوله عنان أبو داود يلمسي هاي أحمد إبراهيم عواله حياتي أدوكي ونور الشوك وحرم بن حجي ويني حجي ويني من عظيم ارتي وضع حسوقنا ولا دفشو ما ينقن مايا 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 تيمي حاجة عفنا حلف كوية مودلي مايا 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 انتو حلو كدو يا هاي حناني تيغنكو حكمي وحي اللدى حناني تيغنكو حكمي وحي ولا دفشو ما ينقن تيمي حاجة عفنا حلف كوية